halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo walaal idinka ina arreedag waxa ugu dooror in faafalaha dagaalkii saddexaad ee arreedag oo ka bilaabmayo goobtii uu ka dhacay dagaalkii labaad ee dunida xeer dheerayaal Soomaaliyeed oo sheegay in dagaalka gacanta ee lagu ekeeyay shabaab uu kaga daran yahay weerarka dhaqaaluhu burcad gaadiidka ku haysa mulbis iyo muradug oo ka dilacday eelka burco shirki garxajis ee burco oo shir kale laga dulgelinayo talo waxa uu ka dhici doonaa mudaharaado ka dhacay Eeraan oo la isku eeraamay 17kii Oktoobar oo maanta ku beegan maxaa ka dhacay Soomaaliya al-shabaab oo ka hadafay deegaanka Eelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dulka carbeed ka durantay inay wax ku soo yuubaa gaawihii barbaarta Soomaaliyeed ka soo hanteen Addis Ababa oo ku dambeeyay halmataanaysay in Baydhan iyo Pakistan oo isku tuuray lafa timireed Sacuudiga oo ku goodiyay inuu gacan wax kaga wanaajin doono Maraykanka Iraq oo nin cusub faraska u heensaysay iyo TPLF oo ku luuqaynaysa midda daray haddaan beri duub ku liqi jiray muga waxaan ka dayay adir xinuu ka hoos jiro wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena ugu horeyn war cusub maaha inaanu daawadayaal idinla socosiino wararka ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka kaasoo noqday hadda nolosha maalinlaha haddana waxaanu doonaynaa inaanu idiin sheegno inaanu dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo kaliya u dhaxaynin balse ay meesha isku hayaan kuna cartamayaan dalalka reer galbeedka iyo Danbari sidoo kale waxaa Ukraine daba aluuban oo aan waxba kala hadhin wadamada reer Bagoc iyo Maraykanka kuwaasoo la daba taagan Ukraine Hill Hoo iyo waliba hantimood iyo noolbale dhanka kale waxaa iyana Ruushka daba aanbuulan dalalka kale ah Iran, Pakistan, Kuuriyada Waqooyi, deegaanada Danbar iyo Shiinaha, qaar ka mid ah dulka carbeed iyo Shiishaan oo ka mid ah maamulka Biladamir. Sidoo kale waxaad moodaa in la isugu dhoolo tusanayo oo ay qolo waliba shirabaysa awooddeeda iyo taagteeda ciidan iyo waliba sida uu wax u taraayo qalabka ay siiyeen labada dhinac si ay saylado ganacsi ugu helaan saanada iyo waliba hubka kale gadisan ee halkaasi ku soo bandhigeen. Dagaalkani waxa uu saameeyay dhaqaalihii, dhoonigii, shidaalkii, tamartii, ganacsigii iyo socodkii xiriir ee ay lahaayeen dowladaha arreedag. Dacdo kale wuxuu dagaalkani kala kaxeeyay jaalayaal in badan isku olag ahaa kuwaas oo isku saluugay taageerada Ruushka iyo Ukraine halka uu dagaalku isku soo dhaweeyay dowlado in badan fiintu dhex miranaysay ama aan faraska iskaga hoyan jirin kadib markii ay qolaba qolada kale ka dhex aragtay danteeda. Waxaa iyaduna soo korodhay qordoofooyin kala gaadhay dalal badan oo arreedaga halka qaarkood wax u kordheen qaar kalena ay wax waayeen halka dar kalena ay la kulmeen arrin u eg wax karasho wax beel bay dhashaa. Haddaba dadka fahambiya arrimaha siyaasadda arreedaga ayaa bixinaya tilmaamo isku mid ah kuwaasoo ay ku sheegayaan inuu muuqdo ifafaalaha dagaalkii saddexaad ee arreedag. Waxaa kale oo ay tibaaxeen dadkaasi inuu madaxweyne Putin leeyahay dhowr tilmaamood oo uu lahaa ninkii la odhan jiray Adolf Hitler. Waxa kale oo isla dhexmarayaan ama sheegayaan in halkii uu ka bilaabay dagaalkii labaad ee arreedag ay Ukraine ku ogog leedahay majaas oo ah dalka Hungary oo lagu hargawaaxay ninkii la odhan jiray Arkiduuka Francis Ferdinand. Waxa kale oo ay ku toosiyeen inuu Vladimir Putin ka matalo ninkii shaarubaha miiqnaa ee Adolf Hitler waxyaalaha ay ka midka yihiin kali talisnimada madaxadayga go'aanada uu qaato keligii iyo weliba inaanu marnaba ka laaban go'aanadiisa. In la wadi jirayba waxa ay dunida inteeda badani ku jirtaa hadda tabaabulsho ay kaga tamaraysanayso sidii ay u samaysan lahaayeen kaydad ay kaga maarmaan hadiiba uu dhaco dagaal saddexaad oo arreeda ka qarxa kuwaasoo ay ku noolaan karaan inta uu socdo dagaalkaasi. Haddaba kaydadka ay dowladaha arreeda doonayaan inay meel sii dhigtaan ayaa kala ah dhinacyada shidaalka, cunnada, hubka iyo ciidanka. Docda kale waxaa la yaabaa inay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba iyo maamul kasta ay leeyihiin aan haba yaraatee laga hadalayn in waxa ka durfaan dhabaya arreedag iyagoo aan dadka Soomaaliyeed lahayn kaydadka dhinacyada aynu soo sheegnay sidoo kalena ay u dheer yihiin beero la'aan iyo raasamaal la'aan aanay haba yaraatee haysanin waxay maalmo curaagtaan. Geesta kale dadka siyaasadda hunaafada ayaa sheegaya inay duulka Soomaaliyeed waagii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunidu ay ahaayeen dad dhinac kasta ka dhisan oo hodan ah islamarkaana xoolo badan oo nool kayd ahaan u haystay dhulkooduna ahaa dhul daaq leh oo goosimaad badan xoolaha u leh iyadoo looga in lixdii bilood ee uu Talyaanigu haystay dadka Soomaaliyeed la odhan jiray badxidhankii oo aanay waxba dalka Soomaaliyeed dibadda uga iman jirin islamarkaana aan la ogeynba ama aan la tebin waxyaalaha dibadda dalka uga iman jiray. Isku soo duubo dadka Soomaalida iyo maamulada ka jira dhulka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay dhulkooda hoos u eegaan oo ay wax kala soo baxaan sidoo kalena ay badaha kala soo baxaan waxtarka ceegaaga.
danyeerka ayaa aruuryada hore marka uu kaco yiraahdo baa la yidhi waa iyaga yaallahooda ha la kaa kaco ha la iskula kaco nin qaraab hela nin quwaa hela nin iskaba qada ha la qarabsado taasoo hadda u eeg mid hortaala dadka soomaaliyeed iyo maamulada dhulkaasi ka jira wareelkaad nagala socotaan waa TRTV wararka ka imanaya iyaguna dalka iiraan ayaa sheegaya in boqolaal qof ay ku dhinteen mudaharaado iyo barnaamijyo lagaga soo horjeedo xukuumadda kacaanka ee ka talisa dalka iiraan iyaguna kooxaha u dhaqdhaqaaqa lahaanshaha dadyowga careedeg ayaa sheegay in barnaamijyada ka socda dalka iiraan ee looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi ay geysteen dhimashada boqolaal dad ah halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo kale iyagoo sheegay inay taasi sii dheer tahay burburka iyo jajabka gaadiidka iyo guryo badan oo ay gacanta u qaadeen dadkaas gadoodsani kooxdan dhaqdhaqaaqa lahaanshaha dadka ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ugu yaraan 233 qof oo ka mid ahaa dadkaasi mudaharaadayay dhigta dhiigga loo daray tan iyo bishii Sebtembar 17-keedii oo ku beegnayd xilliga ay dalkaasi ka bilaabmeen rabshadaha iyo iska horimaadada dhaliyay hanraabaha taagtiisa leh iyo tukurtiisa docda kalena ururka isaguna u dooda lahaanshaha waxaa la yidhaahdo biniaadantinimada ee lagu magacaabo harana ayaa sheegay in 230 qof oo ka mid ah dadka dhintay inay da'doodu ka hooseysay 18. Wariyalkaad nagala socotaan waa TRTV daawade teer iyo intii ay dowladda Soomaaliyeed milicsatay inuu midho dhalay kacdoonka beelaha Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhiiraday ururka Al-Shabaab oo ay hore aad uga biqi jireen taasoo ay keentay inay Shabaab gacan adag ku maamuli jirtay beelaha Soomaaliyeed waxay dowladda Soomaaliyeeduna qaaday tallaabooyin adadag oo ay ku soo rogtay shirkadaha kala duwan ee ka jira koonfurta Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed kuwaasoo siin jiray ururka Al-Shabaab lacago fara badan oo agabara ah haddii afka qalaad loo duwan ah noqonaya cashuur iyadoo ugu dardaar warisay in ciddii ku tahan baabta inay Shabaab siiso lacagayow ama xogo kale u gudbisa laga qaadi doono tallaabo geyeysiisa waxaanay kasoo waaqsan waxay sheegtay in la horgeyn doono garsoorka iyo xeerarka dalka u yaalla isla jeerkaasna loo arki doono inay yihiin argagixiso haddaba dadku xeel dheer arrimahaasi oo aan wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in haddii ay arrintaasi hana qaado ay kaga halis badnaan doonto Al-Shabaab dagaalka gacanka hadalka ah ee ay ku wadaan dowladda Soomaalida iyo weliba beelaha gadoosan ee Soomaaliyeed waxa kale oo ay noo sheegeen in haddiiba dagaalka gacanta iyo kan beeluhu ay isu biirsadaan ay keeni doonto inuu marba marka ka dambeysa dagaalku ku fido gobollo horle isla markaana ay Shabaab u midaba kaan doonto kuwa la soo gabagabeeyo ama xilligoodu dhammaado dhinaca kale waxaa iyaguna dagaalka la mid ah u diyaar garoobaya waddamada geeska Afrika sida Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Kenya iyo Uganda kuwaasoo isu abaabulaya dagaal ay isku mutaan ururka Al-Shabaab sida iminka la ogyahay waxaa ku sugan ceelka addis ababa ra-iisul wasaaraha xidha kabaha cagba cagta ah ee xamse cabdi barre waxaana la sheegayaa inuu etoobiya kala hadlayo sida ay taageero dhan kasta u siin lahayd dowladda soomaaliya sidoo kale waxaa iyaguna la sheegaya inay dhowaan soo dayn doonaan ciidamada ay dowladda eritrea u tababaraysa soomaaliya kuwaasoo la sheegay inay dhan yihiin 5,000 googa askari oo ay dheer yihiin saanad ciidan oo taag leh waxaa iyagana ay dowladda soomaaliya wafdi u dirtay waddamada kenya iyo uganda kuwaasoo ay hore ciidamo uga joogeen ceelka muqdisho balse hadda lagala hadlayo inay taageero tii hore ka badan taartaan dowladda xasan sheekh maxamuud waxaa iyaguna socdaa shir beeleedo aan kala gool ahayn kuwaasoo loogu diyaar garoobayo in la isaga ururiyo ciidamo iyo weliba gaadiid badan oo la iskaga rabo ururka Al-Shabaab isku soo wada xoor iyo dagaalkan ayaan ilaa iyo hadda la hubin xilliga uu soo dhammaanayo iyo weliba xilliga la soo afmeeri doono ururka diriirtiisa ah loo wada guntaday ee Al-Shabaab taasoo noqon doonta laba arrimood midoon kow in Shabaab meesha laga saaro isla markaana niibta la soo taabto laba in sidii daalimaan ay noqonayso oo lagu daalo ugu dambeyntana ay mahoobido Al-Shabaab talada dalka Soomaaliya ugu dambeyn lama oga in taageero dheeraad ah oo ay dalalka geeska Afrika siiyaan dowladda Soomaaliya ay wax ka bedelayso ama ay si weyn u wiiqayso awoodda ay leeyihiin ururka Al-Shabaab maadaama aan taagtooda laga goyoonayn iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa damuuninaya inay ka dilaacday magaaladaasi burcad gaadiid aan raadkooda iyo ruuxdooda ilaa hadda lahaynin waxaa la sheegayaa inay burcadaasi u sameysteen gaadiidka degan ee xadayaan furayaal malaqboorisa oo ay ku kaxaystaan waxaa la biniixinaya inay gaadiidka geynayaan goobo ay ku qalayaan isla markaana ay xubin u jajarayaan waxaa la sheegayaa inay gaadiidka ku manaqateynayaan surino iyo weliba suryooyin leexsan oo doqonimo garataya halkaas oo waaberiga loogu soo toosayo haraagii gaariga oo halkaasi yaalla oo lagala baxay wixii qaatin gelayay goobtaasna loogaga tegay wixii holofa waxaa la sheegayaa in dhammaanba qaybihii gaariga loo iibinayo waxaa loo yaqaano iskaraab ahaan
arintan ayaa guud ahaan ba gobolka Togdheer ka noqotay tuugo kula taala tabta ama weydo taasoo ah inay dadka waxaan sameynaya ee gaadiidka xadaya iyo waliba kuwa furfurka gaariga lagaga iibinayaa bay yihiin dad reer Burca ee aanay ahayn dad meelo kale ka soo doolay inkastoo ay dadaalayaan ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay yaahinayaan meeshii balaf loogu sheego haddana wuxuudu waxay noqdeen biyo culdhaanshay ama dhuuso tuugo kale maadaama aan weli gacanta lagu soo dhigin dadka waxaa taba doonanaya ugu dambeyn bulshada ku dhaqan ceelka Burco ayay soo foo saartay welwel iyo cabsi hor leh oo ka dhana biladan lagu soo fanaasiyey iyaguna dad nagala soo xidhay koonfurta magaalada Hargeysa ayaa karshinta warqabadka iyo kala mariista xogaha ee TRTV u sheegay in lagu qaban doono dharaaraha soo socda shir ballaaran doorlamele ku yaala koonfur bari magaalada Hargeysa waxay dadkaasi xogaalka ay noo biniixiyeen in laga dabarari doono ama lagu beenin doono wixii ka soo baxa shir shalayto lagaga dhawaaqay ceelka Hargeysa oo lagu sheegay in dhowaan lagu qaban doono sida tan iyo magaalada Burco waxay noo sheegeen dadkaasi in shirkaasi uu yahay mid siyaasadeysan isla markaana uu eeg shirbeeladadii laga soo gudbay dhowr iyo sagaashamaadkii waxay noo sheegeen dadkaasi in ay wataan guddi soo ah oo taageerta xisbiyo hase yeeshee aanay ahayn mid shaqo ku leh arrimo beeleed isla markaana aan lagaga hadli doonin dan reer iyo mid qarantoona balse ay yihiin kuwo wada dan xisbiyeed waxay sheegeen in aan maanta la joogin xilli ay dad dhan wax u soo gooyaan kooxo tiro yar oo u wadaaga siyaasiin gaara waxay sheegeen in aanay beelaha iyo xisbiyada waxba iskaga xidhnayn isla markaana ay yihiin kuwo kala madax bannaan waxay sheegeen inaanu ahayn Sultan Cismaan Sultan Cali Madar Sultanka guud ee beelaha Habar Yoonis balse uu yahay Sultanka beelaha Habar Yoonis ninka la yiraahdo Sultan Maxamed Sultan Xirsiqani oo la wada og yahay inuu xanuun ku maqan yahay waxay sheegeen inaan ninkaasi ciidina u wakiilan Sultanimada Beesha dhinaca kale waxay sheegeen inuu Sultan Cadde guud uu yahay nin sameystay magac iyo xil aan cidi u dooran kaasoo uu ku sheegay inuu yahay gudoomiyaha Beesha Garxajis waxay sheegeen in la wada ogaa in dhawaan laga soo daayo cadde guda jeelka Mandheera markii laga war helay waxa uu wado ugu dambeyn waxay sheegeen in aanay guddidaasi ku matalin beel ahaan iyo reer ahaan midna waxa ay maleegayaan iyagoo oo sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn in magaca Beesha lagu qaraabsado haddaba maanta ayay waayeelka koonfurta Hargeysa ku dhawaaqeen inay qaban doonaan shirkaas lagaga soo horjeedo kaasoo ka dhici doona isla Hargeysa warkeena labaanteenu gudbi doona daawada waxaan kaga tagnaa inta warran waxaanu ku darnaa moogin wax weydiin oo gal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir tan iyo kulanti dambe ee galiyo iyo nooli kulanti كفرحي إيهل كاقاس حابت هذا يقراب دادا قول لسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أد لسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيهل لعقا دي ريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وغور ريا إيهل لعق دي ريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها يا جمالي يديد